loolanka siyaasadeed ee u dhaxeeya xisbiyada kulmiye iyo wadani ayaa muddooyinka u dambeeyay ka taagnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa laga dareemayaa magaalada Burco iyo deegaanada kale ee gobolka Togdheer siyaasada ay ku tartamayaan xisbiyadaasi munaasibado kala duwan oo habeen iyo maalmo kala duwan ka dhacay magaalada Burco ayaa labada xisbi marba mid ku qabsanayay gudaha magaalada Burco. Waxaana ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ee ay ma u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo ku tilmaamay inuu taageero ka raadinayo meelo aan loo baahnayn. Ee ay maanta halkan u yimaadeen inay beeniyeen beeralayaasha, sawirayaasha aana ku adeeganaya magaca qabiilka ku adeeganaya. Xumooyinkii ka dhacay halka ka dhacay ee ahaa waxaanan runtii leeyahay ha laga weentoobo laba qof inta la kaxaysto in garan la iyo jiinla inta la urursado iyo jirrida magaalada in la yidhaahdo waa meesha reer ebel waaryaan la iska been abuurin baan leeyahay waaryaan la isafrin waan leeyahay saaciib gay saciid waxaan leeyahay waa ka waqooyigii Burco. Geesta kale xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiille iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani ayaa dhalilahaasi ka jawaabay waxaana yidhaahdeen ayaa rag baa u adkaysan kari waayey guddoomiyaha gobolka ayaa kow ka ah dabadeetana wax la maciinsaday halkii la oran lahaa war muusow war waxaan ilaahayba wadadee anagu deesal calee dambi kuma lihin halkii musabbixe lagu oran lahaa ayaa waxa la ayaa la qaadan waayo shuqulkii ilaahay iyo arrimihii deesal calee waa la qaadan waayo rag ayagii baa la xilxilay saraakiisha hawsha waday ayaa la xilxilay jeelka lagu hubsaday weliba kaaga darane gaarigiisu ku qaatay xuquuqii gacantiisu ku qaatay askarta la socota ayuu ragiyo wadada maraya intuu joojiyey askartii yiri soo xilxila ummaddii madaxdoodii xukumaysay ay halkan ka ceebaysay ka cayday dhalinyaradii quruxda badnaa ee mutacallimiinta ahaa ee masiirkooda ka tashanayay raggii jaamiciinta ahaa ee wada maastarka ahaa ee hogaaminayay bulshada ee meesha saxa ah u hagaayay hablihii quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee qaayaha lahaa ee sharafta lahaa maxay idhahday dumarkii marwooyinka ahaa ee sadexaha ahaa ee gobolkan ku noolaa intaba aflagaad ayaa loo geystay waana la cayd waxaa lagu yidhi waa garanli iyo baalashli iyo jiigli iyo hilibli ayaa lagu yidhi iyo xabqilayaal arrinkaa aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay waanu waxaan xaal iyo apologis baanu ka siinaynaa Burco meyerka Berbera iyo barasaabka gobolka maxaan ku lahaa Togdheer waa meyerka Gabiley ee ku takliifanayaan hantidii iyo awooddii qara kari lahaa qofka haddii uu dhowr hadduu madaxweyne yahay hadduu xildhibaan yahay hadduu booliis yahay xeer baa xakameeya si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa noqonaysa jahwareer siyaasadeed oo xisbiyada kulmiye iyo wadani dhex dhigeen taageerayaasha ay ku leeyihiin magaalada Burco maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv magaalada Burco